wasiirka arrimaha gudaha maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya maxamed madoobe nuuno iyo wafdi hoggaaminaya hoggaamiyahan ku sugnaa deegaanada puntland ayaa dadka ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya ee ku sugan magaalada garoow waxay u sameeyeen xaflad sagootinyey waxana ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan xukuumadda puntland maxamed saciid qosla ayaa wariyahayaga ayaa faafaynta warkani inoo dhameystiray munaasabada soo dhaweynta iyo sagootinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada reer koonfur galbeed ee ku dhaqan caasimadda puntland mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda puntland oo uu hoggaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay madasha ayaa dareenkooda ka hadlay iyo sida puntland loogu soo dhaweeyey ujeeddada waxay tahay aan xafladda u dhignay ee communityda ka soo jeeday koonfur galbeed ee soomaaliya ee ku dhagneed ee reer puntland baanu nahay wasiirka arrimaha gudaha ee koonfur galbeed oo hadda ka hor intaa koonfur galbeed ay dhisaneed uu wasiir noqday uusan noo imaan oo noo yimid baanu ku soo dhoweynaynaa waanu ku sii sagootinaynaa maanta waxaan joognaa annagoo bulshadii communitygii as communitygii aan u nimid laga bilaabo 19-kii ilaa iyo hadda aan soo galaynay in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo dad isku hooyo isku aabba isku baaha sida gabadh walaashay ay sheegtay runtii ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa soomaaliya oo midowday gudoomiye ku-xigeenka degmada garoow waxa uu sheegay in wasiirka uu faham buuxa ka haysto sida wanaagsan ee bulshada reer koonfur galbeed ay ugu nool yihiin deegaanada puntland soomaalidu waxay tiraahda wixii lagu sheego waxa ka muhiimsan waxay indhaha ku soo aragtid waxaa filaya wasiirku caawa wax xog badan buu hayaa oo hadduu koonfur galbeed ku noqdo un badan bulshadiisa uga sheekeeyo arrintaasna ilaahay mahadirku ku ahaatay mudane wasiir ee ku soo dhawow caasimadda puntland runtii shacabka halkan fadhiya waa ganacsatadii iyo nabadoonnadii reer koonfur galbeed ee puntland wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda puntland cabdulaahi xaashi qoobdeero ayaa sheegay in bulshada reer puntland iyo dowladdeeduba ay muhiimad u leedahay soo dhaweynta walaalaha soomaaliyeed gobol kasta ha ka yimaadeen gurigaagi hooyaa ka timid gurigaagi hooyaana hadda joogtaa dadkan halkan jooga ahina waxaa soomaalida ku mahmadaa sida sayid caliba sheegay war dhafoor buu ku yaallaa inay yihiin dad qurux badan oo ganacsato ah oo gabdhaha halkaa fadhiya iyo wiilasha halkaa fadhiya weeye xilli badan bayna joogaan siyaasadda dowladda puntland waxa weeye inay soo dhaweyso qof kasta oo shacab ah oo soomaaliya gobol kasta 18 gobol ku nool inay soo dhaweyso waxa weeyaan waa siyaasadda dowladda puntland shacabkeedana ay ku taageersan yihiin weeye waxaana loo sameeyey hanaan sharciyadeed oo ay xaquuq ay ku leeyihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed nuur madoobe nuuno ayaa sheegay inuu arkay waqtigii koobnaa ee puntland ku sugnaa wanaagga iyo horumarka ay gaareen bulshada reer koonfur galbeed ee halkan ku nool iyo sida loo soo dhaweeyey waxaan aada ugu faraxsanahay runtii sida diiran laygu soo dhaweeyey garoowe qardho ilaa ay boosaaso waxaa hubaal ah aan la iloobi karin burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo marxaladii lasoo maray si kastaba ha looga soo gudbo reer koonfur galbeed waxay ku muteysteen inay helaan nabad inay helaan horumar inay helaan waxbarasho horumarka maanta ee la gaarayna ay tahay mid ay ku heleen soo dhaweyntii iyo wanaagii iyo ixtiraamkii reer puntland ay u hayeen maxamed saciid qoslaaye puntland tv garoowe